waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaadaan barnaamijka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo aad ka daawanaysaan telefishinka Shabeelle. Barnaamijkan ayaan alaaba ku falanqayn doonaa dhaqanka iyo waxyaabaha uu gaarka u leeyahay dhaqankeena Soomaaliyeed. Barnaamijka todobaadkan waxaa marti ku ah isla markaana nasiib u yeeshay abwaan da'yar misana dhalinyaro ah abwaan ku soo dhawow telefishinka Shabeelle iyo barnaamijka hidaha iyo dhaqanka. Waan dhowahay walaashay. Waan dhowahay. Dabcan haddii aan marka hore kula kaftay maxaa tahay abwaan da'yar misana dhalinyaro ah. Sax. Su'aalo badan oo arrimahaas qosay waan ku weydiin doonaa, balse taariikhdaada iyo xilligii ay kugu dhalatay inaad abwaan aad noqoto ama aad is aragto adigu wax curin karo ee xilligay ahayd nala wadaag. Markii ugu horreysay run ahaantii ee aan isku dayeyna wax curiyo class waxaan ahaa dugsiga hoose dhexan dhigan jiray aduu 2045 meelahaas ahayd qiyaastii. Nin yaroo dhalinyaroon saaxiibnahay oo isku galaasna aanu ahayn baanu afari isu qorqori jirnay inta badan, taasoo aan macnihii dareemay inaan wax curin karo, i dareensiisa inaan wax curin karo. Marka waqtigaas igu dhalatay maasooyinkii qofka markuu wax is ogaanay inuu wax curin karo, dabcan waxyaabo badan buu iska arkaa. Adigu maxaa iska aragtay inaad wax curin karto marka isugu kalsoonaaday? Waxaan isugu kalsoonaaday markaan arkay inta badan wax ii soo qori jiray afarey ama waxyaabaha ereyo kaftana oo ama maasooyin soo jiray ha ahaadaan, gabayo soo jiray ha ahaadaan, ama wax lamid ha ahaadaan. Kadib markaan isla dhammaadaan intaas la wada yaqaanay ayaan marka dambe isku dayi jiray anigu midaan inaan maskaxdayda ka sameeyo, aan ku fikiri jiray. Sidoo kale waxaan dareemi jiray inaan heredi tuu yeelanayo, waayo awoowo iyo aabbo iyo adeerayaashayba way gabiyaan, gabayada way sameeyaan. Marka taas bay igu dhalisay inaan samayn karo, isku dayi karo. Waa gartay sugaantu way fara badan tahay marka adigu dhankeed wax ka tirisaa ama gabayda maansooyinka miyaad curisaa? Iyadoo inta badan ay soo simaanayaan haddana waa ay sii kala qaybsamaan. Koley gabayadu marka waxaad moodaa inay waxoogaa da'da ku yara xidhan tahay, gabayo abwaaniin badan baa jiro maansooyin sameeya, gabayadooduna ay yaryihiin oo gabay iyo maansoo kala duwan yihiin. Gabaygu markuu u yariyo waynu sadarka buugga markaad wax qorayso oo kale uu buuxin karaa. Qaafiyada uu ku bilaabmayaana tiro 2-3 jeer wayna ku soo noqotaa, sida tusaale ahaan gabaygii raagowgaas oo kale, sida ceel karkaarshaha jabshay ama webi karaar dhaafay, saasoo kale. Marka gabay, hal gabay baan isku dayay inaan sameeyo, gabaygaana weli soo maan saarin. Insha allah bulshada waan la wadaagi doonaa dhowaan, kaasoo weliba jacaylka hadlaya. Maansooyinkayguna waxay u badan yihiin oo inta badan aan maansooyinka ka tiriya kolba wadciga marka xaaladda Soomaalidu ku jirto, hadday tahay baraarujin iyo hadday tahay inaan dhiirigeliyaba. Tusaale ahaan iminka waqtigii daadadku fatahaadaha webigii beledweyn oo kale, waan tiriyey aniga oo beledweyn, una ducaynaya dadkana ugu baaqaya in loo gargaaro, una ducaynaya. Marka inta badan wadciga markaa jira ayaan doonaa inaan ka sameeyo, ka tiriyo. Sidoo kale waxaan jecelay maansooyinka, aan ugu jecelahay waxa weeyaan maansooyinka aan u tiriyo ama aan u curiyo dalka ama soomaalinimadayda aan u curiyo, waayo afka soomaaligu waa gartay. Horta abwaan oo intaan gudagelin suugaantaada iyo maansooyinka aad tiriso inaan taan la wadaagin daawadayaasheena, waxaad warbixin kooban inaga siisaa muhiimadda ama af soomaaligeena hidaha iyo dhaqanka aynu u leenahay waxyaabaha ugu muhiimsan xilligan? Horta run ahaantii Soomaalida dhibaata wada heshay ah dowlad la'aan,
دولد لأن تاسانا سببتي إن آن مانتا أفكين قرنين إن هده يدقن كين آنو قرنين ميلوغو هكاقنا آنو لحين أو مرجع لون نقضو آنو لحين دولد لأن تاسانا سببتي لكن إنتا بدن سوغانتا أي لغو سو تبية وحي سوغانتا لغا دحلي أولي بدد كي مكاس آد مدين سيد دبر قعيسو أي الله سيحيا afka soomaaliga aanu inta badan dadkeenay ku hadlaan ama isticmaalaan aan dhirigeliya waayo qofku markuu afkiisa yaqaano ee nin abu aan bayra afku wuxuu la xoog yahay maglida xawda ka jira maani aan qofba xataa ku dili kartaa uu ku leeyahay af marka qofku markuu af soomaaligiisa ama afkiisa hodan ku noqdo run ahaantii uu ku iibsan karaya maani qof aan soomaaliga aad u garanayn haduu helo waxbu ka bedeli karaya maxaan ku dhahdayay maskaxdiisa oo qabsan karaya marka qofku markuu afkiisa soomaaliga uu hodan ku yahay een run ahaantii wuxuu samayn karaa inuu een dadkii sharciyan hadalkiisa ay dhageystaan oo jeclaystaan haddii kale salaahanimka waqtiyadii hore ee dhaqamada een markay dadku kaftamayaan ama ba sheekooyinka qaar markaad dib u raacdo waxaad garanaysaa qofku markuu af soomaaliga ku fiican yahay ee afkiisi garanaya maskaxina haday u raacdo inuu arin xalin kara arin inuu xalin karo een dad badan isku dayaan inay xaliyaan xalin kari waayaan wax xalin karo salaahan imka een qisayr baan jeclaynaa in la wadaago qisada ay waxay tilmaamaysaa afka soomaaliga qofku markuu maskaxna ilaahay siiyo af soomaaligiisana uu si fiican u yaqaano inuu een arin adag ومارو لو وعي ومارين كده حلين كرو سوق الدفاع كرو حلين كرو صراحةً بريبا واحد عادي لبنان أو وقت جي هرا لاف واحد نوع هنشر عربة سعودي يمني يملها سنة تيجي تري كده من حاجة عربة هيسك تشوجن أنا عرفت إنه ده دمر كود لما أركبة ملا مريان أنت الصومالية ماشة تكتين وين كلا شغتك تو قلبه ملا يكو أذن تاي كده لبنان نور دنيرة أيها واحد تشوجن مل بيرة أيهن عربو هيين كدبنا واحد عادي أرتقي صدو إني عرفتي لجيستان كم حبونا وأيدين براس واحد إلى هذان مركا لغدنا دنيرتي واحد يسمين شرين مركي دمر وعيين دنيرة نمدو دي الضب نمدو دينا أي جبتي أي واحد يسمين شرين واحد كودي شرين كودي شرين مركا ليه ما تفهمي سه أي أتجي شرين طبعا راح يرى ده شيء بيرتا أي شوغان شوغا كدبنا واحد عادي لبدين إن واحد عادي دي لها دامبا واحد عار مصدنا إنه طلع ما يعني ودن كي كنا قلنا إنه سوق جرسنا كدي ودن كي ما دين ميجا وبحن مد بعد ده بيتنا جرس دي كبد إن كبد دي مركو جرس دي بقى واحد عادي نكي عادي جها واحد أي كقب صدي أو لقب صدي طب هرتي رد ولا برتي كدي واحد عادي نكي وحسمي أن وحلا لي وحسمي وقرن واي مرديتنا لجوري وريركو جوريين أيا وحسمي أن دميري وسو راعي دميتنا دميري ودميري لنا عدوة طب كان يار لجلا يا دميتنا سو هالشي سيس كوتا أي حاس هي ستبت يوم سي ويدي هيان كي سو أن لسعن قديقي دميتنا مسي دبو نقطي وحي أركت نكيو دميري سكو كربحي كدي من هو حد عادي قبل دي وي عام صطي وي عررتي سيدي بك قدو طينكي مدي كمك نايدو آنا يدب وغسو أقوريين دبعي تانا عدول بلودر قبل دي قبل دي مسكح بلان بيهد مركي بما يورا نيو حاسي وحاسو نيكا نسمي وي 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 جيشين كرا هدو عب بي دبعي تانا كون نقونا يساع ساقي يدي يدي وقبت كي دي با دبعي تانا وي عام صطي وحمي شيئين عدول وي سوق تكتي عد الله عد قبل دي أفكارتا وي استجنوا ما تيجي كريه وحسمي يبو أبي طبعا تنا ساحب كي بقى ويمي ساحب كي بالوار يورنا خير وحاس كي أو يوم مركز ودبا تنايلي ورواتي تودا هوش إنه عاس هيدا نسلنا نقانة دعلي ورمي الوار أنت أنا أتكي نكي بقى أتكي كدي مركو أتكي بقى طبعا تنا ويا رم سوري واحد دوني على جبر دي نكي ساحب كي أن حاس كي سي نكي أنا ساحب كي يعني هبل حاس كي سي من دوني أنا الله الله طبعا تنا وحلي لو صحة أن دعوة لبو تاجوي ده بل ما حد كله حلي أنا الله حلي يبوري يدنكو يقول يارا كده مركو ياري وهل كانوا جدا ليه أيوة تبعتنا كوري ما هو قدر جاي موقت ومرك خوف وقف كيس هضم كوي هاي ما هو قدر جاي مركي وحوله دمشيو حاجة قلعة ترك بتوسيا جيت قلعة بينا دا
دمر دلته با لغو توصیه استیو حبه مرکا وحو معنی معمادی وحو او صاد درای نیکن وحو سمین وی نه میستیج هاینه اینو نیکن برتری سون صوفی سنی او یلا دنت هذا اللي ودي أي وقعد جاي موقتي كده ما يحوري حاتشق الله عترب بتوسيا جيت قال الله عينه تمر على تيبل وبتوسيا وآه مستوى يابتي تبعت أنا حي تريني وني كهذا يجي شو هذا جابوا هوش كودي تبعت أنا سهل كي بك سوق على تيشن ده دي على بتي دي تري ورا مس واحد ما هي قدرنا إن مري سيدي بكو صار هذا سيدي بقوله آه مركا قفكو أفكي سمركو هضم كي هي حتى فهم له بروبلم كيسة وكحل السنكرة واقر تصار الله بعد وقصة الله بعد بندوني أنا كشاكيو إن سو مسير دارا واحد بعدي ابن نوضيا حاس كيس لفرده أيوة كفتمية تبعت أنا مركزي مع المركز وادي عاركين تبعنا إن نينك يا حاس كيس حفل تاني هذا اليوم مرة يربى كده هي وعند ما نين تبعنا تبعت أنا مع المهاي سو يعني شغلت جنو سكير عاجس يا ضي أيتري يدو دوني سنة دي رجليسو أيتري دي عرض دول مرايسة عركت موقت مركزي دي عرض سو وقتهم ستري إيش على كاسان نينا هو يدي أينن دش ده بيا ترى نيك ناس مود دبنه وحولنا نجامس حلا كاسان يرنول ميلنا هاي السنة معني قريه ما هو ده هاي يعني ها معني هي واستفاعي and قف كل منكم أفكي سهضم كياي وحيابة بدل منكم حل السنكرة كوا حنا نيرت كل رجل ليا إن أفكوا ده هضم كل نقطة ويبرتان أفكوا ده وأجرتي أبو أنا مركي عن كسر طبلا إن أنت صحيح هاد مهمة وأفك الصومالي قلي هاي يا أيوة حتى هدي ما أنتوا نلوضة عن دمين كن مهمة قلي هاي أفكين الصومالية إن أبو مركي حرين لي راح ده محقق جعلتي ما هو بيجادي هاي ما رجين جرتي إن أدم رؤون أبو أنا قط أو بلش أذكر هذا شو أنت بدن ها أي كميتها، أو ما أنت هادا كله هالله، يا هادا ما نسكت ريا ما نجبي كتريا نقول كوه أنني جبيجا ويكل الدوينته، معنى هي جبيجا وقت قاعدنا يسا سكون أحسن أنت هذا الكعد كوق عالم هايدين كبدان، مركا تحس يقول كلفتين عندك كل بوقت يا وحي كريان كوعي جليه، مر بوحي كري لو بهني هيدت كون لاش على عنو كتبيو ما نساهان. وأعتقد مركا لقى صوت تاريخ ذاتي. إن جوايجي أمان صدي كله رئيسي أترسو إيه من اللي استأكت ما حسوسته ما حسوس تأسف يعني ما صدى دكسي هو صدى حبان بيجن تري حرام إنه ودي كده وأنا نوع ذي كرها أرضي ده المركز اللي يراه اللي يو صف كان هور تجنا تبعت أنا صف كان معلوم والبع أرضي بلو جسوا قري تري مركز صف كان اللي جرى أرضي ده ها دابوركا تبعت أنا مركز سويس تاعي وحقيقه الرئيسي مع سيرة عن أرضية كلها اللي لها أرضية أرضية ساقط كيسكيل عشا سوق بوردية واللي جا أركميس سوى عضي هاي استومرين عيا الكاية إنك استومريسة لقمة مريض تركيسة إنك استول لقمة مريض أسكت بقى مريسة كأم وجن تركيسة أرضية أرضية ساقط كيسكيل عشا كلمة ده هسنا كسي حسوسته ودبي أما سدي جوه الرئيسي وفري أهو لبا ما نسيبك وجوه رئيسي دبعا مركي أضيف وأن ولي أحترن أتدنا أرضي دي إسقول كأذكر آخر الساعة ما أذكر ترسين تاسي بالدرين كي في العلم تأرضي دي هل كاس كوبلس سكني رنتي دي رجلين بي نقطي أرضي دي and reaction كأفل علم تي أي بحيان صعب كي جراعين and محام كل هذا أي مركي عن صفك كدابور كان كسود دقينا إلا أنا صفك هل كي عن كجتري استاجي صعب كي جراعين ليه جلهم بنا النقطتين المرة بعد دي سوري استعجل محله هري معده. وقلت ما نسوين كذا ما نصدق وجع الشهاي وتي. ما نصدق لما ما نصدق توجع عليه. مد ك لما دوبوا مد عم مد ومد عن ليه الصومالي بنا هاي عن الصومالي لما ده كوفانا يو مدنا ومد عن دل كي كوفانا يو أو ليه بقى and لما ده ما نسوي حرير بكر الحياة ما نصدق كوبات الصومالي بنا هاي بن ليه. وصومال لما ده يدام كوفانا يا حيابي يقول كل فين عن ما صدى سمعنا وحكم ده هيد مرأة عن أركي دل مرأة عن أركي دد أفكي صوماليجا
iyaga Soomaaliya halkan waliba jooga magaalada Hargeysa ahayd doonayay inay qof Soomaali waliba English kula hadlaan ee baanta aad way jiraan inta badan afka Soomaaliga laguma hadlo hadii xitaa 10% af Soomaaliga laga hadlaa inta badan Ingiriiska la xadgeliyo marka ma la wadaagi kartaa aniga iyo daawadayaashaba maasada waan la wadaagi karaa waxaan ila horta anigu yaanahay adiguna kuma tahay ismaba naqaane afka hayso kengelin si haddaan iskaa baro anaa kaa sarreeyo ma haddaa allaale soomaali baan ahay soomaali baan ahay adna gaal qarnuun oo ii soo uraayo ehelinoo arabaa tahay egland daarihii hanti aan ku faano ee bahay isiiyo waa diin islaamke adna gaal qarnuun oo ii soo uraayo ehelinoo arabaa tahay marka gaal baan debate ay doodi naga dhexaysan wada hadlayna marka dambe waxaan u soo noqonayaa inaan macnihii dadkii aan dib ula hadlo weliba kuwii qurba joogta ahaa waan leeyahay england daaraheed iyo aqalada maraykan ayagaa samaysto ummaduda asaagay tanaan anigu leeyahay oori aan ku dhaqaya ubad aan ku dhalaya arrimaha rabaale laygu aasi doona afafka qalaadiyo ingiriishta ma aqaan kaygan ku ooyaa marna aan ku heesaa ayuu okay iyo waxaan aabahaalayn ammaan kuuma noqotee ha ka tegin afkaaga iyo abtirsiimadooda ku aroor ciddaa tahay ha ismoodin reer yurub aqalladaadu xaadha qiimaha agtooda iyo ardaagooda kuu yaal adlax iyo waxaa tahay asqa aan la doonayn sanka laga adkaystee marka waxaan leeyahay kuma caayo shaqaday qabtaan laakiin waxaa ka dambeeya maasada inta dambe sii turjumayso waxaan leeyahay markaad waddankii timaado adigoo dee shaqooyinkaa hoosahayo waad hayn kartaa dhibaato shaqo male shaqa dhibaato male macnihii ha sheeganin dee wax aanad ahayn marka waxaan leeyahay awowiya ayeydood odayaali taal gabay waa dadkaad la joogto odayaali taal gabay ayaabaad u maydhaa inta yaray ku siiyaan waddankii la aadaa aaladaha qarxa iyo sheegata aqoonyahan aan loo dhowaan karin isma keekidaayo adhigaad taqaanay sidii oonad garanayn geel aad ku sheegtaa waa kii lahaa oh my god kani waa geel soo maahayn horta sheekada yare geel aad ku sheegtaa mulac aad arkayso tiraa waa abooroo eryataa qulaanjada arladoo dhan duubta ismacnaynta beenta hooy waa la eedaa ee gara waxaa tahay soomaali asaloo afrikaana baa tahay markaa markii taasi aan maansadaa tiriyey ayaa dad badan baa hadalka soo celiyey ah macnihii ka dhigay inaan shaqada hayaan aan ku caayo laakiin shaqada kumaan caayana ujeedadu sidaa ma ahayn markii dambe qaar iyaguna waxaa ka mid ahaa dadka doonay inay idhaahdaan ii ammaanaan yurub iyo reer galbeed ayay ammaanaan deetana taasi ay igu kaliftay maansadan kaleen kuleeyay iyadana waa maansooyinkay taan kuwan ugu jaalabay ka mid tahay oo aan leeyahay de haddii hadal haygu soo jawaabine miyaana abwaanin idinla joogin miyaan dad afka yaqaana aanay joogin qurbaha ku soo jawaaba maansa ama gabay kusoo jawaaba dabeetana dood baan u furay anoo weliba jeclaystay inaan deelaydii dhallinyarada aan dib u bilaabo taasoo u dhaxaysa qurbaha iyo qolqol joogta qurba joogta iyo qolqol joogta haa dabeetana markaa waxaan idhi taa dood baan furayaa moogtay markaa waxaan idhi bismillaahi dood furan ku bilaabay deelkii dardargelinta maansada aan fura dariiqe waxaan ahay dareenow nin dalkiisa joogo dibindaabyo qabinoo wuxuu doono heli kara wuxuu diida nici kara dulinnima ka dheer tahay waxaan ahay dareenow nin dalkiisa joogo duhurkiiyo habeenkii damaashaad ku noolo duco waalidkii qaba darxumana ka dheer tahay waxaa taa daliilu ah dadkaygaan la nooliyo dalkaygaan ku dhaato degal geesiyaan ahay dadka iyo dalkiisaba kan difaacayaan ahay dowladnimada tayda ah rabbi baa igu deeqo calankaa dushaydaa kalgacayl daraaddii markaan dayo xaggiisaba ku duxaayo laabto daayin baan u mahadshaa dabeetana iyagii baan la hadlaya waxaan gaalkaadu doodeen ee dabada haysaan waa daraata cadowgii dulmiye gumaystee dalka haystee rogay ee maanta sidaa inoo kala googooyey ina dulmiyey marka inta yaru inoo qabtaa maxay tahay ayaan leeyahay hadduu afar qof inoo qaaday oo shaqay noo siiyey maxay tahay dalkii dhammaa ayay inaga baabiyeen reer galbeedku anigu saan aaminsanahay gaalkaad u doodeen ee dabada haysan waa daraata cadowgii dulmiye gumaystee dalka haystee ee rogay doqoniima waa shilani rageed ma doonee yaa u sheega diracyada xiiseeya dibadaha waxaa iga dardaarana dhallinyarada dooroon ee dalkooda joogtay nimcadaa durduurtoo dega oo ku xaasila markaa waxaan leeyahay qolaan ka reebayaa oo waxaan idhi hadegdegina saaxiib
in dantooda garatiyadu qaydi ku raagtiyo odayaasha kuma darin waxaan uga dalneeyay dhalinteena durugtee daaqaya beertee ku dal daanyeerka weheshada ku daldala afkooda doofaarka loo qalo waxaa door bideene dookiinu raaciyo waxaan duca duceeyay daaha aan ka qaadaa kala durugsanaadee idinkoon dacwiyi karin doodibaydin ma furna idinkoon dacwiyi karin iska soo durduriyo durbaan soo garaacdo derbi soo jibaaxo dooduna inoo furan iyo deelka maansado ayaan kusoo gabagabeeyaan leeya markaa dee soo daaya waxaad haysaan eed ugu doodaysaan waa gartay markii la yidhaahdo aan halkaas ugu soo noqono maasooyinkaada kuwa ugu jeceshahay oo inta badanba aada uga hadlayso dhaqankeena soomaaliya ama aada ku difaacayso sharafta iyo karaamada dalkeena ama waddankeena soomaaliya waxaa jiro dhalinyaro badan oo wax curisa maanta iyo abwaano hore sidee ayay ku walaastaysan yihiin markaa runtii iminka waxaan jirin waqtiyadii hore waxaa jiri jiray ma haddii dowlad la haysto waxaa jiraya inay abwaaniintu classes kala lahaadaan heerar kala lahaadaan inay lahaadaan abwaaniin liisgaraysan oo qaarkood maxaan ku dhahay qodoba si loo adeegsado bulshada si loogaga faa'iideeyo markaa iminka runtii dee sida fanaaniintiba ay noqotay waa jaantaa rogan weeyaanoo dee inaan idhaahda abwaankaasaan taageeraayoon xiiseeyaa fankiisa mooyaane laakiin ma odhan karo abwaaniinta kuwaasina saas weeyaan kuwaasina waasa kuwaasaana fiican ma odhan karo waa garta laakiin markii abwaanadii hore la yidhaahdo ma jiraa abwaan gaara oo aada ku dayato oo hartabintiisa iyo siduu maansooyinka jiraa abwaan hadraawi ninkaasaan aada u taageeraa hadraawi oo allaah shaafiye nimanka weli noo nool oon rajeynaya in waqti badan na ilaahay cimrigiisa cimri dharar uu siiyo abwaankaasaan taageeraa waa gartay dabcan abwaanka maansooyin iyo gabayo badan u tiriyay mid kamida ama in kamida oo aada garanayso ma jiraan maansooyinkiisa waxaan ugu jeclaa maansooyinkan dabahuwan oo kale markuu dhiirigelinayo dadka uu leeyahay inay dhaqankeenni dib ugu noqono sidoo kale waxaan jecelahay maansooyinkiisa maansada uu ugu hiilinaya ninkii cilmi boodheri la odhan jiray maansada haatif oo kale iyo hudhud oo kale maansooyinkaasaan jecelay waa garta marka adi maansooyinka aada tiriso xaalad noocee ku cabirtaa maxayse u badan yihiin inta badan inta badan waxay u badan yihiin inaan horta kolba wadciga soomaalidu waqtiga ay ku jirto wixii markaa soomaalidu ay ku jirto ayaan jecelay inaan ka hadlo waa garta oo tusaale ahaan iminka waa ninkan kuyidhi mar waxaa dhacday colaada ka jiray ceelaf weyn oo kale oo aan gabay aan erge aan u dirayo ayaa jirtay mar waxaa jirtay tusaale ahaan waqti ay taagnayd nin dee bulshada qiimo badan ku leh uu kelmadi ay kasoo dhacday macnii uu muqdisho ku yara duray walow markii dambe iska dhammaatay sheekadaasi taana waqtigaasoo kale wadci markaa wax markaa taagan bay ahayd dabeetana aangabayaasoo kaleento ama maansadaasoo kaleeto inta badan waa inta ugu badan ee aada taageerada badan ku hanatay dad badan oo markaasi indhahaada indhahooda ay kuusoo jeesteen markaad gabaygaasi aad kusoomaansadaas aada kusoo jawaabtay laba erey managa xasuusin kartaa inkastoo waqti laga soo tegay ahayd maansada waxaa kamid a maadaama aada xamar aada ku difaacaysay maansada ereyadan weliba intaan ugu jecelahaye kamidka ah waxa weeyaan markaan leeyahay muqdishiya naftayda taydu haba maqnaato maandho waxaan idhi muqdishiya naftayda taydu haba maqnaato ereyadaasaa kamid a waa gartay waa in badan ayay haysatay meeshaasi ha maqnaato inta iga maqnaato marka waxaan dhihi karaa maansada inta badan aada ku hanatay taageerayaal badan oo quluubtooda aada ku hanatay ma jiraa maansooyin aad kaga hadlaysa jaceylka jaceylka haa gabaygan aan ku leeyahay dhowaan insha allah toddobaadada soo socda ayaan soo saaraya waa markii koowaadeen arrimo jaceyl aan dhex galo ama aan ka hadlo inta maansooyin kale aada soo tirisaba afaarahaas maadingelimaangelin waa gartay maangelin kolley dareen baa qofka ku dhaliya markaa dareenkiisu markuu joogo ayuunbu kaasi kugu dhalanaya waa gartay hooyooyinka waxay qeyb muhiima ama ka yihiin dhaqankeena soomaaliya inta badan ayaga caruurta markii ay yaryarihiin ku abaabiyo dhaqanka iyo sharafteena
marka ma jiraan gabay aad ugu talagashay ama maasa aad ugu talagashay hooyo ama haween ka hadlaysa ma jiraan? Haa, maasaan ma indhahood soo saaray, walow aanan hooyo keligeed aanan kaga hadlayn oo hooyo haddaas tiraahda keligeed ka hadal dee ay qaadanayso waqti badan. Maasada haweenka aan u tiriyey baa jirta oo aan hooyaduna ay ka mid tahay oo aan waliba ragga kula dardaarmayaan leeyahay hala ilaaliyo dumarka, haweenka hala ilaaliyo. Waan leeyahay hooyadan weeyaan, walaashin weeyaan, habrartin weeyaan, tan dhali doono. Ma nala wadaagi kartaa? Waan idinla wadaagi karaa. Haa, waxaa ka mid ah erayadeeda: hodiyaha bidaad dhasheen, nimcihii hibadaad jeclayd, hibaaqiyadee maluul, habluhu waa walaalada, marwaa habadaa cudoon, amaba waa hooyada, habeeniyatii dharaar, horaad ku jaqsiisay naas, haa ka cuna aad tidhaahdo, haldoor maxay beertay way, hogaamiye caalamka oo dhan, hurdada wiilkii baraystay, maxay hebel toosiyeen, hantaa tacal loo yaqaan, intay guunaan waxaysan, shaqiya ka habaabay guur, wadada ku hanuuniyeen, intay nacasaara yeeshay, harkiisaba aan mar dhaafin, bilisu noqdeen habboon. Cigaal bahablaa haye waa cigaal shidaab, cigaal bahablaa haye intay fulay hadda duusha, hamar iyo gaadhi moodo halaaban ku dhiiriyeen. Hal baan ragga maanta leeyahay, intaad haasaawisaan markaad hanataan ka shooda, ha dhaawicin laabahooda. Hobeeya hobey hobeyda u heesida ruux dhalaana, macaaniyo huuna baybi u badi hadalkiisa toosan, ilaashada hoy xabuubka, hablaha anfadayeelkii halmaamay, ha cool loo sheegi maayo, halkay kaa xigaan haweenku, hawaa ka timaada jaale, hadhac iyo waa harqoodaar, midhaha hoobaantu buuxdo, ha raad iyo gaajo biya. Hablaha Soomaaliye, hantiyo dhaqankeena suuban, ninkii helabaa hirgelaye, haweenka loo cisee. Ayaan leeyahay marka. Inaba caadi ma aha maansadaasi ee aad iyo aad ayaan uga hagarbaxday hooyooyinka iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeedba. Hanadow, ma jiraa maansooyinka aad tiriso ee kuwa inta badan adi xaaladaa ku sugan tahay oo kale aad ku cabirtay? Way jirtaa. Markaan ka hadlaynay aan kulaa afku awood buu leeyahay qofku markuu sugaan wax ku tabinayo. Hadda ka hor qiso uu ka sheekeeyey baa jirtay ninkii abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid la odhan jiray la yidhaahdo, oo ka mid ah macalimiintayda. Uu qiso uu inoo soo tabiyey oo nin qolo reer Roobla la yidhaahdo, qolada ciidagalaah, gabadhu u doontay qolo kaloo iyaguna Nuux Ismaaciil la yidhaahdo, oo qabiilkooda sare Sacad Muuse aad maqashiyeen kale mooye, ayaa ninkaasi wuxuu doonayay gabadh buu doontay, gabadhii buu dabeetana doonay shilinna muhayn, waxba muhaynin inuu gabadhii soo xerageliyo, af Soomaali weliba ku soo xerageliyo. Dabeetana qisadaas ayaan qudheeda anigu aan ku dabaqay mar aan doonayay qof inaan sidaas oo kale sidii ninka odayga ahaa aan ugu daydo oo aan halkiisii mariyey. Marka ninkaasi ereyadiisi waxaa ka mid ahaa, ereyadiisu waxaa ka mid ahaa halku raysin geelu u fadhiya nimanka reer Roobleh ee weliba Richman ku ah raafyarow ariga, maadi raaci kayn rays leban ramad ku maalaaye, mise rabad inkaasaad fadhii lagugu raad qaaday buu odhanayaa moogti. Gabadhii uu leeyay markaa nimcan ku ahay amaad soo carari, mise dee halkaa gurigiinni baad iska dhex joogi doontaa. Dabeetana anigoo jidkii raacaya dariiqii raacaya ayaan ku dhaydo haasaaway. Markaan haasaaway baan dabeetana gabadhii ku yidhi dollar nimanka haystay reer Maxamed Daawud, markaa war reerkayga dollar nimanka haystay ee reer Maxamed Daawud ee dahab ku buuxo iyo weliba diinaarku dibadaha ku geyn kara iyo halka iyo meel la daawado, maadilada keenana dunyo kuu horiye, mise docdaasaad fadhii lagu daadahayn jiray baan idhaahna, mise docdaasaad fadhii lagu daadahayn jiray. Walow aanay aniga sida isaga ugu hirgashay aanay igu hirgelin oo la iga fahmay aniga, laakiin waxay ka mid tahay maansooyinka aan ku cabiray xaaladda aan ku suganahay. Oo aad xaaladahaada ku cabirtay, waa gartay. Ma jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro badan ee dalku soo badanayaan hal abuuro iyo curin intaba aad u wanaagsan leh, dalad ama urur ay ku midaysan yihiin oo ma arag? Ma arag, mana maqal. Waa gartay. Kamana war haye inay jirto. Ururinta waan arkaa gruubiye dee imika fanaaniinta kale gruubiye u qaybsamaan oo iyaga is urursado magac la baxaa, laakiin abwaanin ma arag. Waan gartay. Rajeynaya laakiin ay dhacdo. Waxyaabaha inta badan dowladdu markay dowlad la haysto ka qayb qaataan weeyaan, dowladdu doorka ugu muhiimsan ay ka qayb qaadato weeyaan. Dowlad la'aantaana inta badan inoogu wacaynaanay jirin, haddii jiraanna kama warhayo.
وقرتي قيبه وجودن بي برامج كنا يعني مرينا ااا محا كل ترين لهي ااا محاجر الددونة يا هذا أما هل أور ذي أما هي بذي له ااا وحورين كرا هذا نبنان كأني كين كرين ااا عبسنا يا أما سؤون وحكيهين جعلنا إن مرؤون إيه هذا في كود إيجاد كود أي صوبن اللي كان مركم حا كل ترين لهاي ااا أنت بدن وح هور استعجى عقب ذا هور استعجى مرق قف كدوني إنه أبوان نقضاء وح عريا عقب ذا هور استعجى وحكم إذا دقاره ويا أنت بدن من نقضاء قف هالأبورة وح عرنا يا إنه من برسور استعجى كروي ويا مرق رب قفك مرق هالأبوري وانن هذا البدن قفك بعد ده هالأبوري وما سوين تريا وانن هذا البدن ويان مرق وأن معنيه وأودا أنت هذا بدنا وأودا إني دت صور استعجاني وحكة إذا حضن ودفنت لو يرتي قف هالأبورة أن أنت عد صور استعجوا عن لو ذاك كرم وحسمي لكن عقب ذا هور استعجنا قالها كم ذا أن عد كذوب تيني ويان مال لغير أو كلا أن دت كسر كبر الحياة أبو أن مديسي تحس أنت بدنا عقب ذوك الله رمى ذلك لكن وحن قلت ترين لها إن قفكو أنتو تدالي كريو وتدالو هالأبور نمدي السنة عنو أنت بدن وأديك سنين أنا جارة عنو أديك سنين إنه عد أنا ما متيسن وكو أمانة كريس وكو شلمات كراس وبحيا أو أنت بدن دتكو هذا ما لعمانته وحياة استنى ده كفاية إذا يسمى وقتي مركا تعانا ده إلى هي كو أك لكن أنت بدن إن مال أنا أمانة قل من مثلا الناس ياسي وكرات كو أمانته أنا ما أنتي إنه أقل من aan waxyaabaha ay ina ka ilaaliyaan sidoo kale inay ka ilaaliyaan halabuurnimadooda tuugula dardaarmay aan abwaan hadraawi waqti aan kulanay waxyaabii ugu dardaarmay waxa kamid ahayd in aanan macnihi inta badan nafteeda aanan amaanin oo wuxuu sidii Cabdulla Xasan Gabeeyada loo hayo in macnihi ay ka jaban yihiin ama loo hayo in looga dhigi karo inuu Gabeeyadii meel baarsan mariyo waxa kamid ah amaanta naftiisa وكلها ضيح هي الشمس أنا هدان لي دفيرها هين موقتي مركا إني كإلى لي إني نفتو ذكو أمانا أما أمان عدا متيسنا أمانا أما بعي شلمات كرديان تنقع راي وديك سدان قبيال ذوك العدا يكو عيان يكو دران نوحي أبها كإلى لي أما كلت الله يجنا ونفتي أنا كلت الله يا وقرت محاج إعلان هيد مركا ما صدا أقدم بيس إبرام شكاين وسحر لها قال إنه دور ما صدا وحن إنه دور يا aan ma sayro dadku ay xiseeyaan in jicliyihiin oo nin aan saaxiibahayno bari aan gabadhi sida aroos markii sheekadu ka dhaxaysay xantiisi la maqlay oo reerkay ogaadeen ninka odaygii inantooda uu soo doonanayo oo dabeytana islaantii dhashay inanka aan inanta dhashay ay islaan yaro kala u dirtay tii reerka bari soo wareysay inankaas wuxuu qabto أو مركو حالة دي إيش إيش شيء كذي عند بيتنا ما أنسى عن كو عبرة عن عريه ما أنسى سو إسكافاني أو إنجليش يا صومالي سو كتيرته عن عريه ده لو حكم ده سيرة ده رسول كي يحل جي الصحابة ده كور كي سماع يسو إيش هان تري سهل نوجود عشري سيدي هرب ما هو سو هرب ويان سو حد دقائق ده سمن تادس جوك تان صو مهرس دون تا صدق ما أنك بيلو سر من العجا وقبل سو بود كدايا سند مني ده كاش ده 7000 دولار سنتي كاب دينين صدق دينا دين عيد سهم بيد رئيسة محوصة كقاطة مسي تاد دكريو سمت الموشقية شركة موسرية سل اللي قبل شهادة سؤال كوكو مقنتاي سو جد دينا دين عيد إن أتقال سارتيو في اللي كاسو جيسة سحر كود واهاي مركو حالك ساسي هاي سجى من الله الله مركو حالك ساسي هاي أدنى صرفة بعشرة مصاريف سبب أنتو حولان ستادو تونك سارة قبل ده حديد كي كسي سوري واحد ترى هذا سيو أجين مركلة وينو سوق والدة عن سوق والدة سوق كان كان وقرت ما صدى صبرا مش كعاد كسوق قبل قبل سهنا وما تصنت هاي أبوان سوق روح لبدن إنه قاعد يبتين عنو سوق بوقة حرمته وأنا كاجم هذا علينا دي أنا هاي تيم كشبلة halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijka hidaha iyo dhaqanka oo aad si toos kaga daawanayseen telefishinka shabeelle martida barnaamijka waxa uu ahaa abwaan hanad maxamed aadan oo ka mid ah abwaaniinta dhalinyarada ah ee soomaaliyeed isla markaana barnaamijkan maansooyin iyo waxyaabo badan oo aad u xiiso badan isla markaana dhaqankeena ka hadlaya aynu ugu hadalnay abwaan oo mahadsan tahay أنت برامج كان عينكي ساعات وكل مدون تانو حقيقة قتبي ناس دسيو أمان الله